waxaanu ka horeynay magaalada dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Waxaa hadda laga soo warinayaa in uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada ka amarqaata Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana sidoo kale daqiiqado ka hor magaaladaas gaaray wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre. Xaaladdu sida ay tahay waxaa hadda qadka toos ugu jira wariyaha Dalsan Media Group u qaabilsan magaalada dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, Mawliid Macalin Xasan Hadaadi Manqasho. Soona dhowow faahfaahin naga siisay waxu jiraan. Ibraahim, waa ku maqlaa aad baad u mahadsan tahay. Magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee jawi qurux badan ayaa qoraxdu ugu dhacday, balse jawiga xilligan ee joogta ma aha jawigii horeyto. Dadka ka horeeya waxaa soo gaaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa loo soo gudbiyey guriga caasimada, kadibna ra'iisul wasaaraha xilliga uu gaaray gurigii ama si hoygii uu ka degaray magaalada, waxaa magaalada iskaqabsatay rasaas ay isweydaarsanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlusunna. Xilli ay marayeen ilaalada Ahlusunna goobihii ay joogeen, dowladduna ay maraysay xarunta injii horteeda ay rafaas ku fureen ciidamada dowladda, waxaana durba meeshii ka bilowday israsaaseyn aad u fara badan. Xabadda oo joogsatay ayaa haddana xilli aan kula hadlayo waxaa haddana dhacday israsaaseyntaas u dhexaysay laba gaari oo wata taliyaha booliska caasimada Galmudug ee dhuusamareeb iyo ilaaladii ku sugnayd ee rafaaska hore injii wardiyeynaysay madaxda Ahlusunna Waljamaaca. Way, marka waxaad ii sheegtaa israsaaseynta ma ilaalada ra'iisul wasaaraha qayb bay ka ahaayeen mise ciidanka dowladda ee hore u joogay iyo kuwa Ahlusunna bay u dhexaysaa? Israsaaseyntan waxa dhex martay ciidamada dowladda ee hore u joogay magaalada iyo ilaalada culimada Ahlusunna. Israsaaseyntan waxay imaanaysaa xilli guud ahaan magaalada wadooyinka soo gaaray kuwa ka baxa iyo dhammaan wadada xariirisan caasimada ee ciidamo aad u fara badan dhigtay dowladdu, iyadoo ra'iisul wasaaruhuna daqiiqado ka hor soo gaaray xilligii loo galbiyey hoygii ka degaraa rasaas saaro ay bilaabatay. Waa garta, waxaad ii sheegtaa marka maxaa khasaaro oo dalsanka ahaan aan ognahay oo israsaaseystan caawa ka dhalatay? Sida wararku ay sheegayaan, gudaha caasimada ayaan ku suganahay, waxaa la sheegayaa in hal dhaawac uu jiro kaasi oo ka dhacay dhanka dowladda. Ciidamada dowladda ayaa la sheegaya in askari ka dhaawacmay, balse wax kale khasaare ah haddana looma sheeginin. Way, Mawliid, marka soo dhabeynta ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre caawa ay ka bedeleed safaradii hore oo dhuusamareeb ku tegi jiraan ugu maqaala, sidee loogu soo dhabeeyey garoonka diyaaradaha magaalada dhuusamareeb? Ra'iisul Xasan Cali Qeyre ma jiraan haba yaraadeen wax soo dhaweyn oo galabta lagu sameeyey garoonka. Madaxda dowlad goboleedka Galmudug qaybahooda kala duwan kama qayb qaadan soo dhaweyntiisa, sidoo kale waxaan ka qayb qaadan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ururada kala duwan. Waxa uu soo dhaweeyey baabuurka teknikada asaga wargeynaysa askartiisa iyo mas-uuliyiin yar ee ka tirsan dowladda. Waxaa jirta maanta in gudaha caasimada maanta dhan la baarayay, halkaas oo ay joogeynayeen baabuurtii laga dejinayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Jawiga Xasan Cali Qeyre ra'iisul wasaaraha dalka waxa uu ku sugnayay dhuusamareeb waa ka bedelayay safaradii soo hore, taas oo keenaysa xilliga uu yimaaday iyo xilliga ay rasaastu ay dhacday dagaalka soo dhimaadka. Way, Mawliid, ugu dambeyn waxaan ku weydiinayaa marka xaaladda magaalada waa sidee caawa? Xaaladda magaalada caawa, jawi qurux badan ayay kuma qaybsatay, balse jawigeeda xilligan ma aha mid laga sheegay karo kaasi oo ay u dhexayso dagaalkan iyo waxyaaba isqabsigan iyo imaatinka ra'iisul wasaaraha. Khilaafyo hore u dhexeeyey culimada iyo dowladda wala xal qaarkood laga gaaray iyo isqabsiga gaalaha taasi oo ku aadan dhismaha maamul Galmudug ee cusub ee dowladdu ay ku soo shalantay liiskii hore ay soo saartay ee ahaa soo xareynta xildhibaanada iyo ay hay. Mawliid Macalin Xasan, Mawliid Maanka ayuu ahaa wariyaha Dalsan Media Group u qaabilsan magaalada dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Mawliid, waa mahadsan tahay, aana kugu soo laaban doonaa waxyaabaha soo kordha hadduu eebaha woodla Ukraan noqdo. Saaxiibada Dalsan nagala socdana wixii ka cusub magaalada dhuusamareeb waxay kala socon karaan bogeyna wararkii radio dalsan.com. Hay-adda nabad-sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA waxay sheegtay in qarxiga X-Control afgooyey abaabulkiisa uu lahaa dal shisheeye oo nabad-sugidda Soomaaliya aysan magacaabin. Maxamed Abdi Xasan Iidle oo dalsan ka tirsan ayaa faahfaahinaya. Hay-adda nabad-sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa sheegtay in qarxiga ka dhacay isgoyska X-Control afgooye ee magaalada Muqdisho uu qorshihiisu lahaa dal shisheeye. War qoraal ah oo lagu daabacay bogga Twitter-ka ee hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in madaxda qaranka ay u gudbisay warbixin bilow ah oo tilmaamaysa in qarxiga ka dhacay isgoyska X-Control afgooye qorshihiisu lahaa dal shisheeye.
sidoo kale warka ka soo baxay hay'adda NISA ayaa waxa lagu sheegay inuu socdo baaritaan la xiriira xogta ah in qaraxaas uu ka dambeeyay dal shisheeye isla markaana ay la kaashan doonaan hay'adaha sirdoonka caalamka qaarkiisa waxaan madaxda qaranka u gudbinay warbixin bilow ah oo tilmaamaysa in xasuuqii shacabka Soomaaliyeed lagu geysay magaalada Muqdisho 28kii December ee 2019 uu qorsheyntiisa lahaa dal shisheeye baaritaanka socda si loo dhameystiro waxaan la kaashan doonaa hay'adaha sirdoonka caalamka qaarkiis ayaa lagu yiri warka ka soo baxay hay'adda NISA wargeysyada dalka Turkiga ka soo baxay qaarkood ayaa waxa ay daabaceen in xogo ay heleen oo ay ku sheegayaan in qaraxii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay X-Control Afgooye ay ka dambeyso dowladda waddanka Imaaraadka Carabta oo siyaasad ahaan ka soo horjeeda howlaha dowladda Turkigu ay ka wadaan gudaha Soomaaliya iyo dalal kale oo ka mid ah caalamka welina ma jiro war madax banaan oo xaqiijinaya in dowladda Imaaraadku ay ku lug leedahay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho gaar ahaan isgoyska X-Control Afgooye marka laga soo tago wararka lagu daabacay Saaka oo isniina wargeysyada ka soo baxa waddanka Turkiga Maxamed Cabdi Xasan Idle raadiyaha iyo telefishinka Dalsan Muqdisho maxamed ma santay munaasabad lagu shaacinayay sharciiga daqliga iyo dhirigelinta anshuur bixiyaha oo ay soo qaban qaabsay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Cabdulxiid Cabdullaah waa Cabdulxiid Cabdullaah Daahir ayaa faafaynaya anshuur la'aan waa dawlad la'aan anshuurta waxay abuurtaa dhaqaale lagu dabooli karo miisaaniyadda danta guud sida baahida mushaar bixinta shaqaalaha dawladda iyo guud ahaan adeega dawladnimo bulshada ka sugayo sida amniga iyo adkeynta xasiloonida siyaasadeed iyo horumarinta adeegyada aasaasiga munaasabad lagu shaacinayay sharciiga dakhliga iyo dhiirigelinta anshuur bixiyaha ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho kaas oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta rugta ganacsiga Soomaaliyeed hoggaanka ilaalinta anshuuraha agaasimayaasha wasaaradaha mas'uuliyiin ka socotay maamul goboleedyada gudoomiye ku xigeenka dhinaca maaliyadda maamulka gobolka Banaadir iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda agaasimaha bariga canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda Muxuddin Juros ayaa faahfaahiyay ahmiyadda munaasabadan runtii waxaan leenahay maanta aniga farxad leh inaan tahay inaad sida wacitaankeenna iyo ku talagalka wasaaradda maaliyadda gaaran dakhliga uu hoggaaminayo agaasimaha guud ee dakhliga Mustafa Jaafar runtii oo lafdhabar u ah waxyaabaha horumarka ay ku talaabsatay wasaaradda iyadoo dhammaan wasaaraddu ay iskaashatay iyo bulshada Soomaaliyeed iyo wasaaraddu iyo dawladdu hadda runtii waa arrin arrimahan wax badan ka qabtay markii aad u maasan yahay agaasimaha aad u maasan tahay marka ma rabo inaan hadal dheer aan sii galo war waan waa dambeeya dadka kale ayaa hadli doono waxaan idinlaa soo dhawaada Kusimaha gudoomiyaha rugta ganacsiga ahna gudoomiye ku xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Galaambe ayaa munaasabadda ka sheegay in ganacsatada door weyn ay ka qaateen dib u dhiska iyo horumarka dalka 15kii ilaa hadda jidadka magaalada ayaga dayactiray anshuurtana kamid ma ahan lacagtaas waxay ka timaadaa si khaas ah iyo si codsiyaba waxa uga timaadaa ganacsatada iyo dadka wax ilaahay siiyay ganacsatada gaari kasta oo dekedda gala gaadiidleydu waxay bixiyaan lacag gaariga u gaara $20 marku dekedda galaayo ninka ganacsadaha gaariga raranayaan wuxuu bixiyaa $50 gaarigaas lacagtaas waxaa lagu dhisaa jidadka rugta ganacsiga waxay u abuurtay guddi maamula guddigaasi waxay dhiseen ilaa hadda 48 kilometer ayay dhiseen oo jidada gudoomiye ku xigeenka dhinaca maaliyadda maamulka gobolka Banaadir Ibrahim Dheere ayaa sheegay muwaadinka bixinaya canshuuraha inuu xaq u leeyahay in loogu adeego wuxuuna u mahadceliyay rugta ganacsiga oo uu sheegay in ay door weyn ka qaadanayso dib u dhiska dalka iyagoo bixiyay 520 laba waddo oo dhowaan maamulka gobolka Banaadir dhisi doono rugta ganacsiga oo gudoomiye u yahay gabeele iyo habeenkiisa runtii oo gobolka Banaadir ay ka shaqeyso ay kala dhexeyso wada shaqeyn fiican bisha hadda aan joogno December waxaan idin dhagax labo laami oo cusub boqolkiiba 20 waxaan u bixiyay rugta ganacsiga oo runtii aan muhiimahay inaan sheego boqolkiiba 100 waxaa naga bixiyay wasaaradda maaliyadda boqolkiiba 20 waxaa bixisay gobolka Banaadir Wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdullaahi Sheekh Cali Qalluucu ayaa sheegay in wasaaradda maaliyadda ay culayska saartay kor u qaadista dhaqaalaha. Wasaaradda maaliyaddu waxay culayska saartay
dakhliga in la kordhiyo sidii ugu horreyn. Runtii halkan waxaan rabaa wasaaradaha ka shaqeeya arrintaas markuu ugu horreyso eedda wasaaradda la shaqeeya inaan ka mahadcelinno waxaa wasaaraddu kaliyad wax uma qaban karto waa udub dhexaad ay u tahay. Marka laga soo bilaabo runta in la sheega wanaagsan madaxdeena saari canshuur bixiyaashii sanadkan sii dhammaanaya 2019 ayaa la guddoonsiiyey shahaado sharaf ay mutaysteen. Wadarta guud ee dakhliga gudaha sanadkan sii dhammaanaya lacagaha ka soo ururay canshuuraha ayaa noqday 220 milyan sida wasaaradda maaliyaddu ay sheegtay. Cabdiwaxiid Cabdullaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho. Sida uu warkan ku faahfaahinayo Maxamed Cabdi Xasan Iidle, dowladda Qatar ayaa maanta dalkeeda waxay u qaaday qayb kale ka mid ah dhaawacyadii xalista ahaa ee qariixii X Control Afguy. Laba maalin kadib markii qarax ismiidaamina khasaare badan dhaliyay uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaa galabta Muqdisho soo gaartay diyaarad laga leeyahay dalka Qatar, taas oo 3 shixnad dawo ah iyo dhaqaatiir u dhalatay dalkaasi, waxaana sidoo kale dalkaas loo qaaday qayb kale oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgooyska X Control Afguye. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeere, gudoomiyaha gobolka Baraandir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish, xubno ka tirsan ku-xigeenadiisa wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya James Iswaan, xubno ka socday dowladda Qatar iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku sugnaa garoonka diyaaradaha Aden Cadde ee magaalada Muqdisho oo laga qaaday dhaawacyada dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Muqdisho ee loo qaaday dalka Qatar. Dhaawacyada la qaaday waxaa ku jira dad si xoogan qaraxu u saameeyay kuwa oo dhaawacyadooda ay culus yihiin, isla markaana u baahan in xaaladooda dalka dibaddiisa wax looga qabto. Diyaaradda ayaana la saaray dhaawacyadaas oo la filayo in saacadaha soo socda laga dejiyo magaalada Dooxa ee dalka Qatar si xaaladooda caafimaad loo baxnaaniyo. Dowladda Qatar ayaa noqonaysa dowladdii labaad oo dalkeeda u qaada dhaawacyada dadkii ku dhaawacmay qaraxii sabtigii la soo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho, sidoo kalena dawooyin iyo dhaqaatiirna u soo dira gudaha Soomaaliya si loo daboolo baahida iyo baxnaanada caafimaad ee u baahan yihiin dhaawacyada ku jira isbitaalada gudaha dalka. Shalay oo xadahayd waxaa dowladda Turkigu ay dalkeeda u qaaday 16 ruux oo ka mid ah dadkii ugu darnaa ee dhaawacyada halista ah qabay, kuwa oo isla xalay laga dejiyey waddanka Turkiga. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, raadiyaha telefishinka Dalsan, Muqdisho. Maamulka deegaanka hoose ee gobolka Mudug ayaa faahfaahin ka bixiyay dad maandooriye isticmaalay oo ku dagaalamay gudaha deegaankaasi. Axmed Cabdu ayaa faahfaahinaya. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay dagaal ka dhacay deegaanka Wasil ee ka tirsan gobolka Mudug. Waxaana markaasi dhinaca kalena maamulka deegaanka Wasil ay sheegeen in maleeshiyo hubaysan oo markaasi dhex deganaa magaalada oo isticmaalay maandooriyaha khamriga loo yaqaano ay maanta ku dagaalameen halkaas, ciidamo booliis ahna ay halkaasi gaareen. Dadkaas waxay isticmaali jireen maadooyinka qaadka iyo kiniiniga awl, hadda waxaa degmada ku soo siyaaday geedkan loo yaqaano haaranta oo loo yaqaano qamriga, oo diinteena isku banaaneen dad wax kale ka dhaafay muslimnimada martay ku ficneen. Dadka markii adeegsadeen dad dhalinyaraa qorya haystay ahaayeen, dowladda kale waa la isku xakameeyaa oo sida hadda qaadka oo kale qofka maskaxdiisa aada uma sii rogo oo kuma sii talax tago. Laakiin middaan waxa aada qaldameen bay maskaxda ku rogaysaa qoryihii haysteen 10 saac markii taa waxaa maqlayna magaalada hal mar ku toostay khasaas aad u xooggan oo la isdhaafsanayo. Dadkan awalba waa maartay barwad aad ay isticmaali jireen, waa dad meel kooban oo magaalada dhexdeeda ku qayla oo joogu jiray. Khasaasintood khasaare weyn baa ka dhashay, dhaawac 3 waa jira, dhimasho 2 waa jira, welina dad ma naqaano, dad baa isku dhiirwaa wax gaaraan xaafadaha iska aaday, waxaa wax iska cabsan oo iska seexanaya. Waqti dambe inay soo kacaan la ogaado, sidoo kale xoolaha ku gaareen oo meesha lagu furay xabadaha ama meesha ku qayliyeen ama meesha baasha ku cadeen waa shantaraalka magaalada. Xilli laakiin dadku iyo jiife way ahayd, laakiin dowladu iyo dadka wax maarta barwadda isticmaala ay soo jiraan.